Mengistu Haile Mariam waxa uu sanadkii 1937kii uu ku dhashay gobolka Kefa waxana uu ka soo jeedaa qoomiyadda tirada yar ee Konso. Aabihii waxa uu ahaa askari halka hooyadiina ay ka ahayd shaqaale. Markii daadiisu ay ahayd 8 jir ayaa hooyadii ay dhimatay. Isaga iyo laba caruur ay walaalahaayeen waxa korisay ayeydood hooyo. Laakiin Mengistu waxa uu tagay aabihii isagoo daadiisu ay yar tahayna waxa uu ku biiray ciidamada military ee Ethiopia. Aabihiina waxa uu qushuucay guulaha wiilkiisu uu ka gaadhayay ciidamada. Mengistu waxa lagu tababaray xerada Holleta iyo dalka Mareykanka. Wiilkana waxa uu raacay raadkii aabihii ee askarinimada ahaa. Dadaalkiisa ayaa soo jiitay General dhalashahan ka soo jeeday dalka Eritrea oo loo odhan jiray Amman Andom, ninkaasoo soo gacan qabtay kana dhigay saajin ka hawlgali jiray xafiiskiisa. Mengistu markii uu ka qalin jabiyay kuuliyadda Holleta oo ah mid ka mid a labada kuuliyadood ee ugu wanaagsan ee lagu tababaro ciidamada dalka Ethiopia, ayaa waxaa loo diray taliskii saddexaad ee ciidamada Ethiopia ee fadhigoodu ahaa magaalada Harar. Isagoo ku sugan magaaladaasi ayaa waxaa tababar milatari loogu diray kuuliyadda tababarka ciidamada ee safaan ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka sanadku markuu ahaa 1946kii. Markii Mareykanka uu ka soo laabtay ayaa isagoo isu diyaarinaya inuu ku noqdo Mareykanka waxa uu khilaaf dhex galay taliyihii hogaaminayay ciidamada fadhigoodu ahaa magaalada Harar uu loo odhan jiray General Hayre Bekadan oo ku eedeeyay anshax xumo iyo ixtiraam la'aan, waxaana lagu xayiray xerada. Hase ahaatee, mar dambe ayaa loo ogolaaday inuu u dhoofo Mareykanka, waxaana uu bilaabmay tababar qaadanayay 18 bilood oo uga socday kuuliyadda Aberdeen Proving Ground oo ku taala gobolka Maryland ee dalka Mareykanka. Kuma ekaanu tababarka ciidamada ee waxa uu isqoray fasal habeenkii laga dhigan jiray jaamacadda University of Maryland, waana halka uu suurto gelisay inuu qumaatii ugu hadlo af Ingiriisiga. Intii Mareykanka uu ku sugnaa, hase ahaatee, waxa uu la kulmay cunsuriyad, waxaana Mareykanka uu ka soo laabtay isagoo nacay badan u qaba, waana sababta markii dambe uu ula heshiiyay midowgii Soviyeti. Sanadkii 1947kii Ethiopia waxaa ka bilaabmay kacdoon dadweyne oo ka dhan ahaa dowladdii uu hogaaminayay Boqor Haile Selassie oo weyday kalsoonidii shacabka. Kadib markii dalkaasi ay ku dhufatay abaar baaxad lahayd oo inteeda badan ku absatay gobolka Wollo, militariga ayaa ka faa'iidaystay xaaladda, waxaana la inqilaabay dowladdii Boqorka. Saraakiishii ciidamada ee da'da yareed ee qabsaday talada Ethiopia ayaa meel mariyay nidaam shuuci ahaa oo ay aaminsanaayeen in lagaga gudbi karayo xaaladda adag ee Ethiopia ay ku sugnayd, waxaana ay la wareegeen oo ay qarameeyeen beerihii gaarka loo lahaa. Saraakiisha darajadoodu ay hooseysay oo uu hogaaminayay Afnato Abate ayaa xilka la wareegay. Mengistu oo ahaa nin karti badan ayaa la saaxiibay Abate, waxaana ay isu noqdeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulkii dergiga 1957kii ilaa 1977kii. Korintii Mengistu Haile Mariam aanu si rasmi ah ula wareegin talada Ethiopia. Mengistu waxaa lagu eedeeyay 23kii bishii Noofeembar ee sanadkii 1947kii inuu amray dilka 16 qof oo isugu jiray wasiirada dowladdii Boqor Haile Selassie, saraakiil ciidan, iyo dad magac lahaa oo ka mid ahaa baadarigii madaxda ka ahaa kiniisadda Ortodogoska ee Ethiopia. Inkastoo uu beeniyey mas-uuliyadda dilka inuu lahaa kelidii, laakiin waxa uu ku tilmaamay go'aan wadareed. Maamulkii dergiga ayaa waxaa lagu eedeeyay Ethiopia inuu ku dilay 750,000 oo qof oo lagu eedeeyay mucaaradnimo, isla markaasina la sheegay inay taageerayeen xisbigii EBRB oo isku dayay inqilaab fashilmay sanadkii 1976kii. Dadkaasina waxaa la laayay intii u dhaxaysay 1977kii ilaa 1987kii, waxaana dilkaasi loo yaqaanaa argagixii casa. Sanadkii 1977kii, Colonel Mengistu Haile Mariam waxa uu dagaal la galay Soomaaliya kadib markii ciidamada Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Soomaali Galbeed. Markii dambena dagaalka ayaa fiday iyadoo ciidamada Soomaaliya ay hore ugu jiciirteen gudaha Ethiopia iyagoo gaadhay Siidaamo oo ah gobol aan ka fogeyn magaalada caasimada ee Addis Ababa. Laakiin Ethiopia waxay qayladhaan u diratay midowgii Soviyeti oo ay isku dhacsanaayeen Soomaaliya, waxaana loo soo diray ciidamo ay hogaaminaysay Kuuba, kuwaasoo gudaha Ethiopia ka saaray ciidamadii qabsaday, waxaana ugu dambeyn dagaalkaasi lagu jabiyay Soomaaliya.
sanadii 1983 ilaa 1985 Itoobiya waxa ku habsatay macluul galaafatay nolosha in ka badan 1 milyan oo qof iyadoo sidoo kale waqtigaasi Itoobiya ay ka soconayeen dagaalkii ay wadeen jabhadii xoreynta Eritrea iyo gobolka Tigray oo isgarabsanayay kuwaas oo dagaal kula jiray dawladdii dergiga Mengistu Haile Mariam ayaa waxa uu taageeray jabhadii dagaalka kula jiray dawladdii kacaanka ahayd ee ka jirtay Soomaaliya kuwaas oo ugu dambeyn xukunka ka tuuray General Maxamed Siyaad Barre 1919-kii Maxamed Siyaad Barre isna dhankiisa waxa uu taageeray jabhadii dagaalka kula jiray nidaamkii Itoobiya Mengistu ayaa isna meesha laga saaray isla sanadkii 1919-kii waxana uu baxsaday dalka Zimbabwe oo ku nool yahay ilaa hadda halka ninkii Soomaaliya madaxda ka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre isna magangeliyo uu weydiistay Nigeria oo ku dhintay sanadkii 1995-kii qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber